wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed oo goor dhaweed warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa shaaciyey in guud ahaanba la joojiyey mudaharaadyadii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaridka Soomaaliland sababta uu joojiyey wasiirka ayuu ku sheegay war saxaafadadu ku qabtay xaruntiisa wasaaraddaasi isagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadaladiisi ka mid ahaa warqadda mudaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo labada xisbi ka tirsan. Warqadda markii aan arkay waxaan ku yidhi warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalo madaxdii labada xisbi qoraalkan soo qoray. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamayo xeerka anshaxa guud iyo waxaan ku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido waxa ay qorayaan qodobka 10-aad, 12-aad, 12-aad, 13-aad iyo 14-aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin xataa in la ogeysiinayo. Waxaan ku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meyarka sida nimanka u naqaano duqa degmada iyo waxaan ku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha saddex casha ka hor cidda mudaharaadka qabanaysa intaanay mudaharaadka soo qabanqaadin. Ilaa iyo shalayta anigu waan sugayay. Maanta marka ay yimi waxa weeye inay diideen ogaan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin, waa laba inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xisbi ka kooban inay iyagu doonayaan inay iskood mudaharaadka u sameeyaan. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob kasoo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 2012 qodobka 10-aad faqradiisa 1-aad, 2-aad iyo 3-aad iyo qodobka 12-aad farqadiisa 1-aad iyo 2-aad qodobka 13-aad faqradiisa 1-aad iyo 2-aad qodobka 14-aad faqradiisa 1-aad, 2-aad iyo 3-aad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Markaan arkay in sababta qoraalka ku soo gudbiyeen oo ah wargelin bannaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran taasoo aan sharciga waafaqsanayn bulshada reer Soomaaliladna ay ku wada joogto nabadgelyo wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeenna kaga taallaana aanay maxaan ku dhahdaayay jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaan ku dhahdaayay labada xisbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaan ku dhahdaayay arrintan laguna diray maxaan ku dhahdaayay guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga waxaan go'aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada iskadeedna inuu yahay guddayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaashaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Soomaaliland nabadgelyadeeda waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Soomaaliland sidaba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada. Waxaan farayaa guddoomiyeyaasha tataliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobollada iyo tacaasimada ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya cidi kasta ee sharciga kasoo horjeeda,
arrinta ururada xeer baa jidaynaya. Xeerka waxaa la haydaa xeer number 14/2021 marka kaabis iyo wax kabida lagu sameeyo. Intaan kaabis iyo wax kabida lagu sameynina ee uu aasaasmayna waxa weeye waa labadii kun laba xeer number 14/2011 2019. Xeerkaasi saddexdayada xisbi waa kaanu xisbiyada kunaha waa kaanu kaga qayb galnay doorashadii ururada. Waa kii saddexdaasi markay ugu codbateen, inkastoo ururadii hore ay qaar laqayeen nala codka iyagii qaar baa waxa la sibaa la yidhi, waa kaanu ku nahay maxaan ku dhahday xisbiyada. Kaasaa wuxuu qeexayaa hadduu December gaadhay inay dhacayso liisanka maxaan ku dhahday liisanka xisbiyadu inuu dhacayo. Liisanka xisbiyadu markuu dhacana sharciyada xisbiyadaa dhammaanaysa. Sharciyada xisbiyada sida mardaba loo samaynayana xeerarkeenu sheegi maaya. Annagu markaa xeerkaa dabada kama wadno, xeerkaa ka madaxweynaha ku toosin mayno, xeerkaa ka madaxweynaha ku maxlaali mayno. Xeerkaasi siduu iyaga u qabto annana noo qabto. Xeerkaa waxaanu leenahay markaa waa xeer qaranka ka jira oo sidaa dastuurku u jiray xeerarkana u jiraan ba u jira. Subeer Maxamed Maxamed, Subeer Galayn, Wararka 15 Somali TV, Hargeysa.